hogaminayo professor Ken Wayne Ahmed Ismaaciil Samatar wa ururka Hilaa waxaan aniga oo ku hadlaya afka ururka shacabka iyo guud ahaan ba afka ururada cusub maadaama aan kamid ahaa dadkii u soo halgamay furitaanka ururada waxaan ku soo dhaweynayaa ururka Hilaa iyo hoggaankiisaba inay ku soo biiraan saaxadda ururada cusub ee Soomaaliland waan ogahay professorku waa aqoonyahan weyn waa siyaasi weyn inuu ku soo kordhin doono saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliland nidaam cusub oo aqoontiisa wata aad baan u soo dhaweynaynaa waxaan ilaah uga baryayaa guul iyo horumar iyo inuu noqdo kii dalka iyo dadka wax tara waanu tartami doonaa insha allah professorka inkastoo nu saaxiibna tartankuna waa furan yahay waxaan u mahadcelinayaa xukuumadda Soomaaliland ee uu hogaaminayo mudane Muuse Biixi Cabdi anoo uga mahadcelinayaa inay taageereen ama u ololeynayaan ururada sida dhaqanku ahaan jiray xukuumadda diidi jirtay in ururada la furo mucaaridkuna way u ololeyn jireen imika waxaad moodaa in wax siira bedeleen xukuumaddii baa wadata mucaaridkii baa diidan marka taa waan uga mahadcelinayaa xukuumadda waxaan soo leeyahay xukuumadda idinkoo ku mahadsan arrintaa waxaanu jecel lahay inaad dhex ka ahataan tartanka ururada marka ay arrintu bilaabanto dooni mayno xaqna uma lihidin idinkana yeeli mayno wax faragelina inaad ku samaysaan tartanka ururada xan badan baa socota waxbaa xantaa ka hadli maayo madaxweynaha waxaan leeyahay sida quruxda badan ee aad ururada u taageertay furistooda tartankooda dhex ka ahow oo cadaali ka ahow raggu ururadu hay sarkaare ha laysu daayo tartanka ha ku kala haraan sidaan hore u sheegay dadka ayaa dooranaya cidday u arkaan in ay anfacayso maantana dadkeennu khabiir khibrad bay leeyihin 20 sannadood oo khibrad ah bay leeyihin way garanayaan maanta macnaha asxaabta looga jeedo asxaabta waxaa loo abuurtay oo loo sameeyey oo Soomaaliland asxaabta u samaysatay in lagaga baxo qabiilka iyo qabyaaladda waxaad moodaa mujtamaca guud ahaan reer Soomaaliland qabyaaladda iyo qabiilka aad bay uga koreen laakiin weli waxaa kaarka qabyaaladda xoqanaya siyaasiyiin iyo cid aan kalsooni buuxda isku qabin waxaan rajaynaynaa in shacabku doorto oo la soo baxo 3 xisbi oo ka taya wacan kuwii hore kuwa hore tartanka way galayaan laakiin waa qoladaan doonna inaanu bedelo iyaga iyo xukuumaddu annaga way noo siman yihiin waayo xukuumadduna waa xisbi mucaaridkuna waa asxaab saddexdaa xisbi baanu doonaynaa inaanu boosaskii ku jiraan cidhiirsanno marka hadday qayliyaan mucaaridku iyo haddii aad aragtaan xukuumadda soo faragelinaysa tartanka ururada waa uun xukuumadduna mid ay u aragto inay khatar gelinaysay reebaysaa mucaaridkuna dhammaantood buu khatar ku yahay marka ilaahay waxaan inooga baryayaa inay inoo dhacdo tartankii iyo ururadii oo arrimuhu sidan ay ku socdaan inkasta oo dalkeennu uu ku sugan yahay xaalad aada u adag sixir barar aada xuli uu ka jiro abaartii ay jirto ilaahay baynu baryaynaa inuu naga dulqaado xukuumaddana waxaanu soo jeedinayaa inay aada wax uga qabato sixir bararka oo aada moodo iminka inuu xadkii ka baxay sixir bararka oo iminka 10 kiilitir ee batrool ahaa 110,000 ay marayaan 58,000 bay ka soo kaceen marka ilaahay abaartana ha inaga dulqaado sixir bararkana ha inaga joojiyo mar labaad professorka
iyo ururka maanta halkan la shaacinayo hilaac waxaan rajaynayaa guul soo dhawaadna waan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.